salaamaleyhi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbina alaab waxaynu ku soo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena caawa aynu ku lafaguri doonno ayaa waxaa ka mid a xildhibaan mahad salaad oo loo magacaabay taliyaha cusub ee hay-adda NISA iyo kursigii uu ku fadhiyey oo uu galaaftay, golaha wasiirada oo ansixiyey miisaaniyaddii ugu badneed iyo qorshe uu soo dejiyey xasan sheekh maxamuud madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo la ogaaday, imaaraadka oo ku jeesjeesay farmaajo iyo kooxdii la shaqayn jirtay ammaanna kala dul dhacay xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble, senator jawaahir oo caan ka ahayd siyaasadda soomaaliyeed dhexdeeda oo geeriyootay, xildhibaan dusiyey sir halis ahayd oo ku saabsanayd in fahad yaasiin xaaji daahir uu damacsanaa inuu burburiyo maamul goboleedka koonfur galbeed hase ahaatee uu iska diiday, iyo maad salaad oo galaafan doona mas-uuliyiin saameyn badan ku leh siyaasadda oo si weyn ula shaqaynayay maxamed cabdulaahi farmaajo. haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. like dheh muuqaalka gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebook inaad ku sii sheer garayso ayaan kaa rajaynaynaa. waa habeennimo ay sii baxayso. Khamiis Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 26-ka bisha May sanadka 2022. waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. aynu ka hormarnay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa loo magacaabay xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid ahaa dadkii sida weyn u garab taagnaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo markii labaad xafiiska ku soo laabtay. golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay arrinta ku saabsan sida loo magacaabayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. magacaabistan 24-kii saac aynu ka soo gudubnay waxaa si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, waxaana ninka la magacaabay mahad salaad uu si weyn ugu dhow yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud. mahad salaad oo sidoo kale ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa mucaaradkii dowladdii uu hogaaminayay maxamed cabdulaahi farmaajo. hay-adda NISA ayaa muddo badan ahayd mid aan taliyo lahayn kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore ee hay-addaasi fahad yaasiin xaaji daahir, kadib kiiskii fadeexadda ku riday hay-adda iyo fahad yaasiin xaaji daahir ee lagu waayey ikraan tahliil faarax. hay-adda ayaa muddooyinkii dambe waxaa hogaanka u hayay oo kusimo ka ahaa yaasiin farey oo hadda ka mid noqday baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya, kana mid ah xubnaha ku dhowdhow fahad iyo farmaajo weli. magacaabista mahad salaad ayaa ka dhigan in uu weyn doono kursiga xildhibaannimo marka loo dhaariyo xilkan oo uu si rasmi ah ula wareegi doono maalmahana soo aadan. hay-adda NISA ayaa ka mid ah hay-adaha dowladeed ee la rumaysan yahay inay u baahan yihiin isbeddel weyn oo lagu sameeyo, iyadoo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd hay-ad lagu shaqeeyo islamarkaana si gaar ahaaneed uu adeegsanayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo. waxaa la rumaysan yahay in hay-adda sidoo kale ay ku dhex jiraan xubno horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo gaboodfalle xooggan awoodda dowladnimo magaceeda ku geysanaya, iyadoo looga fadhiyo xildhibaan mahad salaad inuu soo bandhigo sirta rasmiga ah ee ku saabsan shakhsiyaadkaas. sidoo kalena mahad salaad ayaa tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaadi doono waxaa la filayaa inay qayb ka noqoto kiiska ikraan tahliil faarax iyo halka uu ku dambeeyo cidda u sababta ahayd in gabadhaas la khaarijiyo iyo nidaamkii loo maray soo qabashadeeda. fahad yaasiin xaaji daahir ayaa waday ka hor ololaha doorashada madaxweyne farmaajo in gebi ahaanba mashruuc uu ku qaato burburinta maamul goboleedyada, waxaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya uu sheegay fahad yaasiin iyo sheeko uu la yimid. xildhibaan mahad cabdiraxmaan aadan taliya shub oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka Soomaaliya kana soo jeeda koonfur galbeed ayaa bannaanka soo dhigay sheeko siyaasadeed horey u dhex martay isaga iyo fahad yaasiin xaaji daahir. mahad cabdiraxmaan aadan oo horey u ahaa taliyaha ciidamada asluubta, marna ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska ee ka howlgala koonfur galbeed, ayaa fashiliyey qorshihii fahad yaasiin uu ku wajahay dagaalkii ay villa Soomaaliya la gashay maamulkii uu horkacayay Shariif Xasan oo ahaa madaxweynihii hore ee koonfur galbeed Soomaaliya. hadda koor aniga oo inta jooga qaybtan baydhabo ayaa xamar la iiga yeeray taliyaha qaybta booliiska markaas joogay ayaa ii yeeray waan tagay shiraan maalintii ku galnay
وحون ايغو يري وان لغو هيستا اس فرفر نبادي نولال ايا كو هيستو مدحتو يدا ايا كو هيستو ايا ليغو يري ايو يري سيدو كلا انتا سي واحو كسي دري اكس تاليا شوب حلبان مهد ان فهد ياسين حاج داير او كعود صدي ان او لكل مو اسلامر كانا كولان كا اوها ميد هنجبات حنبار سنة هبينكي فهد ايغو هريسي ايا هيد انيغا سيدي دا ان اركبا وحير هدان جوغي فهد او معويس غو شالا اي بكارو wata ayaa meesha soo galay isagoo lugaynaya niyo waxaan kuugu yarnay annaga dawlad goboleedyadii jiray ayaan rabnaa inaan burburino la beddelo dadkan kan agtiina ah ayaana inoogu daran mana rabno ayuu yiri waxaana fahad yaasiin xilligaasi ka muuqatay inuu aad u daneynayay in uu u adeegsado taliyahan shub in uu burburiyo guud ahaanba maamulka koonfur galbeed xildhibaanka ayaa hadalkiisa ku sii daray ninkii aan soo dirno adiga ayuu dacwo kaa keenaa oo waxaa laga wadi la'yahay hawsha ayaa la yidhaahdaa waa adiga maxaa ka dan leedahay bal inoo sheeg wax kale oo aad i weydiinaysaan amay jiraan ayaan ku iray dadka aad soo dirteen waan arkay ayaan iray 2 iyo 3 ayaan ka magacaabay dadka la soo diray ibraahim yarow waa uu ka mid ahaa cabdifataax geesiina waa uu ku jiray mahad cabdiraxmaan aadan oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in fahad yaasiin xilligaasi uu la wadaagay inuusan difaacaynin shariif ama shaqhsi gaar ah balse uu difaacayo koonfur galbeed aniga shariif ma difaacayo ayaan iri waxaan difaacayaa waxay tahay sistamka koonfur galbeed ay samaysatay oo aan difaacayo aanna doonayo inaan ka hortago in dhibaato loo geysto inkastoo shariif xasan sheekh aadan uu iscasilay xilligaasi haddana farmaajo ayaa loo arkayay in burburinta koonfur galbeed soomaaliya uu arrintaas qayb ka mid ah u adeegsanayay marka la eego maxamed cabdulaahi farmaajo iyo fahad yaasiin xaaji daahir labadooduba waxay sameeyeen isku dheelitir ay ku doonayaan burburinta maamul goboleedyada laakiin nasiib darro taasi maysan sii socon oo fashil ayaa ka yimid haddaba taliyaha cusub ee loo magacaabay xilka nabad sugidda mahad maxamed salaad waxaa la aaminsan yahay inuu galaafan doono mas-uuliyiin badan xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid ahaa golaha shacabka soomaaliya ayaa maanta waxaa loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliya iyadoo sidaas uu ku weynayo kursigiisa xildhibaanimo mahad salaad ayaa ku fadhiyey kursiga tirsigiisa uu yahay 147 oo deegaan doorashadiisu ay ahayd dhuusamareeb galmudug iyadoo hadda siyaasiyiin dhowr ah ay isku sii sharaxayaan sidii kursigaas ay u qaadan lahaayeen xildhibaan mahad maxamed salaad ayaa lagu dhaliilayaa inuusan lahayn khibrad ciidan oo lagu fududaaday in xilkaas loo magacaabo mahad oo mucaaradnimadiisa bannaanka ay taalay islamarkaana nacaybka farmaajo uu u qabo meel walba ku muujinayay waxa uu ka tirsan yahay xisbiga UPD xilka loo magacaabay maanta waxaa la aaminsan yahay in uu ku dhibaateyn karo xubno si weyn farmaajo ula shaqeeyey oo saameyn ku lahaa siyaasadda 5 sano aynu ka soo gudubnay inkastoo xubnahaasi qaarkood ay ka baxsadeen magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaan ugu horeeya fahad yaasiin xaaji daahir iyo weliba waxaa ku xigaa ninka ku-xigeenka u ahaa ee cabdiraxmaan dheere allahu naxariistee senator jawaahir ayaa maanta geeriyootay allahu naxariistee waxaa gelinkii dambe ee maanta magaalada muqdisho ku geeriyootay senator jawaahir axmed cilmi oo ka mid ahayd baarlamaanka 10-aad ee soomaaliya senatarada ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayd magaalada muqdisho iyadoo ugu dambeyntii ilaahay uu ku oobsaday cisbitaal ay ugu jirtay xaalad caafimaad allahu naxariistee waxay ka soo mid noqotay golihii hore ee aqalka sare ee soomaaliya waxayna ahayd senator firfircoon oo laga soo doorto maamulka galmudug jawaahir ayaa si weyn loogu xusuustaa doorkii ay ka qaadatay dib u dhiska maamulka galmudug iyo dadaalladii nabadeed ee lagu joojiyey colaado ka socday maamulkaas ka hor inta uusan kursigeeda u tartankeeda ka hor istaagin madaxweyne axmed cabdikaariye qoorqoor geerida senatarada ayaa waxaa durbadaba tacsiyo ka diray qaar ka mid ah siyaasiyiinta soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan axmed macalin fiqi iyo cabdiraxmaan odowa oo ay tol iyo qaraawo yihiin waxaana sidoo kale geerideeda aad looga dareemay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan iyadoo dadyo soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen waxqabadkii ay la timid iyo weliba waxa lagu xusuusan doono
dowladda imaaraadka carabta ayaa weerar toos ah ku qaaday madaxweyne farmaajo iyo dadkii la shaqaynayay xilli lacag ku dhow 10 milyan oo dollar ay ku wareejisay dowladda soomaaliya dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta imaaraadka carabta kala wareegtay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollarka mareykanka oo ay xukuumadda abu dubay ugu talagashay inay qayb ka noqoto taakulada dadka ay saameynta weyn ku yeesheen abaaraha munaasabad lacagtan ay kula kala wareegayeen imaaraadka iyo dowladda soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ahna wasiirka koowaad ee shaqada kasii tegaya iyo wasiirka maaliyadda ee isaguna shaqada kasii tegaya waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo koobkooban rooble oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa dowladda isutaga imaaraadka carabta uga mahadceliyey kaalinteeda ku aadan gurmadka guud ahaanba dadka soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen halka sidoo kale safiirka imaaraadka uu tilmaamay wax laga xumaado inay tahay in 5 sano aynu ka soo gudubnay la burburiyey xiriirkii taariikhiga ahaa ee u dhexeeyey soomaaliya iyo imaaraadka waxaa sidoo kale muuqanaysa in imaaraadka iminka ay ka shaqaynayaan sidii taakulo xooggan ay u siin lahaayeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud guudaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda haga miidiya ayaad ka daawanayseen muuqaalkan haddii aad dhammaysato la sii wadaag asxaabtaada kale mahadsanidiin